مسؤوليينتا حزبiga mucaaridka ee wadani ayaa magaalada Hargeysa kulan loogu mahadcelinayo ugu qabtay maamulka xisbiga wadani ee gobolka Gabeley kulankani oo la xiriiray sidii ay u soo dhaweeyeen wafdigii xisbiga wadani ee tagay gobolada Galbeedka ugu horeyntiina waxa halkaas ka hadlay madaxa hawlolaha ee xisbiga wadani Xamse Khayre iyo waliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani waxayna yiraahdeen gudoomiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ka sida dhiirigelin iyo hambalyo guushii weynayd ayaa ka soo hoyseen gobolka Gabeley degmooyinkiisa kala duwan safarkii dhowaan ugu baxay darteed baa halkan laydinku yeeray waxa uu gudoomiyuhu in laydinka mahadceliyo hawshii qiimaha lahayd ee too qaadeen aad iyo aad baa laydinku bogaadinayaa waxa la doonayaa dadaalkiina sii xoojisan soo dhow kampaynkii waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo anshaxa kampaynka khaasatan dadka ka soo jeeda gobolka Gabeley ee taageerayaasha saddexda xisbi kala ah ay mas'uuliyiinta xisbiga kul ee xisbiga wadani ee gobolka Gabeley gaar ahaan waxaan ahay afayeenka gobolka Gabeley waxaan leeyahay nimanka reer kulmiye ee commissionka ee jaamacadda Gabeley ayuu diiday xisbiga wadani inay ardaydiisa ka qayb galaan waxaan leeyahay xisbiga wad dad baa kamid ah ardaydiisa baa kamid ah oo mas'uuliyiinka ah kama suurtooda xisbiga wadani inuu yiraahdo ardayda gobolka Gabeley dhex uma noqon karto commissionka ama uma dhex noqon karto doorashooyinka qaranka ka dhici doona maalmaha soo socda eenaday jaamacadda Gabeley gobolka Gabeley waxa diideen xisbiga kulmiye waa kii diiday musharaxiintii reer Gabeley ee Hargeysa iska sharaxay inaanay uba dhalan waa kii diiday kar waxaan halkan ka cambaareynayaa arinta waxshinimada leh muwaadinka Cabdisaaq Maxamed Nuur oo Cabdi Suufi ku magac dheer ee uu gudoomiyuhuna sheegay muwaadinka xorta ee gurigiisii ugu deeqay inuu ku haneeyo xisbiga wadani inay maanta sifo sharci darro ku xidhin waan cambaaraynaynaa ayatiin umadeed iyo ammaan baa la rabaa aflagaadana maaha haddaan maanta idhaahdo wixii aanu leenaynay waan ka weynay abaal waa kii oon kuna laayay ha ogaada nin moogi anoo ku hadlay afka haweenka gobolka Gabeley waxaan halkan uga mahadcelinayaa musharax madaxweynaha ee qada sharafta noogu sameeyey hoteelkan aad baan kugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta aan kugu soo dhaweynay gobolka Gabeleyna gobolkaagii buu ahaa waxaan kugu soo dhaweynay gobolkii aad lahayd waxaan kugu soo dhaweynay dadkaagii baan kugu soo dhaweynay gobolkuna waa annagii ku xaqiijinay inaanu kulmiye u xidhnayn waxaanu ku leenahay musharax aad baad u mahadsantahay xariir maxamed koosaar star tv hargeysa